كوميشك دورشوين كقرق سومالي لانا ياساك مغالا دا بربرا كده فوري ديواغلين تعود بيحياش ايكا بلا ميدو تغودا سوبال لانستي دي لاباتك بيشانينو كوچرنو مناسبادونو كده عده هوتال سلدانا ياوحا كسو غيب غالي حمنا سارو كسو كوميشك غرانك وسيرو يحس بيادا غرانك وروسيا سداديو مامولك غوالك ياكا ديگ مدى بربرا وغو رينبو حالكا سيكا هاد الكسو چي دي قدوميا كوميشك غوالك ساحل حامد علي محمود وحانو كور بحي دافورك مناسبة داني حالكا وحانو ساكا وفردنا دافورك اما دوبو فرستا ديوانجلين ته عد بحي اياش او اه هارين قران او دمان تين انت هالكا چوكته iyo in badan oo soo haleel weeyday oo gobolka iyo degmada ahba mas'uuliyad inaga wada saaran tahay 82 bisha hadii Alla ka dhigo waxa toos looga bilaabmi doono dalko dhan diwaangelinta doofristi diwaangelinta taas macnaheedu wuxuu noqonayaa gobolka saaxil la saaka wuxuu daah furaya xafladiisi lojka shaacinta duufrista diwaangelinta afar iyo toban ka goobood ee gobolka saaxil ka kooban yahay 72 bisha dhamaan waxa la geyn doonaa shaqaalihii iyo qalabkii lagu shaqeynayay hawsha lagu qaban lahaa komishanner faadumo iyaduna halkaas ka hadashay ayaa waxay faahfaahin ka bixisay macnaha ay leedahay diwaangelintu iyo faa'iidooyinka muwaadinku ka heliyo haduu qaato kaarkani ka hadlayna maanta waa diwaangelin diwaangelintu waa qodob dastuuriga oo muwaadinka uu leeyahay in dadka marka diwaangelintan way ka duwan tahay kuwii hore waa laba waji wajiga koowaad waa 15 cisho oo dalka oo dhan ay ka dhacayso ee guud ahaan iyo wajiga oo bilaabmaysa 28 kuna dhamaanaysa 12 January wajiga labaad waxa weeye goobo muayin ah waa 23 degmo doorasho iyo xuduudahooda dadka isdiiwaangelinaya hadda waa kuwe dadka isdiiwaangelinaya waxa weey qofkii aan hore isu diiwaangelin dadkii uu kalumay kaarkoodii marka ay buuxiyaan shuruudaha xeerka ku waajibiyay iyaguna way isdiiwaangelinayaan dadkii 2016 ilaa 2022 aan qaadanin kaarkoodii dadkii hal mar iyo wax ka badan isdiiwaangeliyay oo kaarkoodii ka gubtay dadkii haystay shahaadooyinka ku meel gaarka ah iyagana waxa weeye waa mar labaad waxay fursad u haystaan in isdiiwaangeliyaan cawqaal kala duwan oo munaasabadan iyaguna ka soo qayb galay ayaa bulshada ku dhaqan gobolka saaxiib iyo guud ahaan Soomaaliland waxa ay kula dardaarmeen in ay qaataan kaarka cod bixinta maadaama ay nagu soo fool leeyihiin doorashooyin wuxuu leeyahay waan codeynayaa ha odeeye waa inuu kaarkii helaa mid labaadna gobolka dari ugu jirtaa waxay ugu jirtaa waxa weeyaan haddaad kaarka kala habsaanto oo tirada ka baxdo tiro gobolka ka dhiman unbaata aanu dhaqbaxda dhaqanka nahay marka koobaad kaarka ha la qaato kaarku wuxuu dan u yahay gobolku dan u yahay degmadu dan u yahay qofku dan u yahay xisbiyadu dan u yahay ururadu dan u yahay marka waa dan guud ee naga wada dhaxaysa taa la wada ilaaliyo marka koobaad reer saaxil waxaan leeyahay kaarka qaata oo kaarka haddaad u lugeyn karto u lugeyn gudoomiyaha golaha deegaanka degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin iyo gudoomiyaha gobolka saaxil dr axmed maxamed xaashi wasiirka wasaaradda howlaha guud cabdillaahi abukar iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa guud ahaan bulshada waxa ay kula dardaarmeen in si habsamiya la isu diiwaangeliyo shahaada qaatay inuu kaarki laftaha qaato iyo inuu qofkii qaan gaadhay isdiiwaangeliyo iyo qofkii degmo doorashadiisa doonayo bedelaba inuu bedesho marka qodobada shanta ah ayaa aad runtii ugu muhiimsan qofka muwaadinka ah waxaan dadka reer saaxil iyo dadka degmada warshada berbera baan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan oo ay kaarka qaataan kaasoo ay laba jeer faa'iido u tahay markaa fariinta aynu direynaa qiimaha leh ee maanta aynu halkan u taaganay waxa weeye dhammaan dadweynaha ku nool gobolka saaxil xil ha iska saaraan kaarka ha qaataan waxay ku codeynayaan ay gobolnimadooda ugu hiilinayaan waa inay registration ka sameystaan maanta waana chance ha ka faa'iidaystaan hawsha lagu qabanaya
مرقين لقي مايو ونقالها نكون بحيننا وكانوا واحد ودقمة أيه وبحين مسؤولين رانتي واه نشعل هنا إنه كوا دقيب قالوا سدي لود دوانجلين لها موادين تينا كنا قن مايو تذكر قادنا يا كاركوا حكا هذا شيء كمشينا رضا فادمو لكن واحد دوني أنا نانو هلق طبهم كهالله آه بجديد اللي قل لي هاي مركز لقط قط دور شدا waxay ku xirnaan doontaa jangooynta nololeed ee qofku muwaadinku leeyahay in inuu hadho komishanka doorashooyinka ayaa maalinta bari ee toos ah u kala diri doona shaqaalaha ka howlgali doona 14 goobad ay ka bilaabmi doonto istiwaan gelinta kaarka cod bixintu xamsa axmed ciid wararka telefishka codka bariga afrika magaalada xibeedka berbera واو أسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحب معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها